السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلكن هو تلفزيون كعالم بقى Universal TV Studio هنا مقالة لندن وحنا نسوق قرني ساعدها نوكله. حلقة نقبرتين أن هو ديني سمرسينا وروحنا قصو قريب ذلك جديد سيد بدي سوني آخر يعني قام محمد سعيد الصحاف. قط بذا وركانو كوجه هنا نوحة كمدة. وفدوه جامعي رئيس الوزراء ذلك الصومالي حسن علي قير رأي ومبحين مقالة نيويورك وضد كمريكان ك. رئيس الوزراء هيا لقوا ذا إنه قطبة كجديد دانو شركة جلها قرن بدن بدوبي. xildhibaanada baarlamaanka dawladda dalka Soomaaliya ayaa guddi u saaray dhiibistii la dhiibay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Guddiga la magacaabay ayaa sidoo kale dood ka yeelan doona go'aankii ay gaareen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Magaalada Muqdisho caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayay mushaarka ciidanka dawladda Soomaaliya. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaasha ciidamada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle. magalada burcay xarunta gobolka togdheer ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo xisbiga mucaaradka ee wadani ee Soomaaliland. xaflada ayaa waxa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo masuuliyiinta sare ee xisbigaas. wararka caalamkana waxaynu kuga haynaa kumanaan kun oo ka tirsan muslimiinta rohingyaha ee ku nool xeryaha qaxootiga wadanka Bangladesh ayaa sheegay inaysan haysan dhammaan adeegyada aasaasiga ee nolosha. hay'adaha qaramada midoobay ayaa mar kale ugu baaqay caalamka in gargaar degdeg ah la gaaro qaxootiga muslimiinta ee Rohingya. qodobada si qodob kale ayaynu kuga haynaa warkeena hadii ee Bidmo. waya dawad ku soo dhawaada warkii fidsan balsaan ku bilaabay wararka naga soo gaaraya magaalada Johar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya inay geeriyoodeen ugu yaraan 3 qof halkay dhaawac yihiin tira kale kadib shil baabuur oo ka dhacay wadada isku xirta degmada Balcad iyo magaalada Johar. warkaar oo imika naga soo gaaray magaalada Johar waxay noo soo diray wariyaha Ismaaciil Abdulla Sabriye. gaari ayaa maanta waxa uu ka dhacay tuulada Garaash Buura Garaam ee duleedka koonfureed ee magaalada Johar, waxaana markii hore isku dhacay gaari nooha ah iyo mooto bajaaj, iyadoona markii dambe gaariga noohada ah uu dhowr mar gadoomay. shilka kadib ayaa waxaa goobta shilka uu ka dhacay gaaray dad aad u fara badan. maamulka gobolka iyo taliska booliska degmada Johar, iyadoona dhaawacyada iyo meydadka la keenay cisbitaalka magaalada Johar, taliyaha saldhigga booliska Johar Maxamed Siyaad Cali Canjeex ayaa gaaray deegaanka uu ka dhacay shilkani gaaray, isla markaana warbaahinta kula hadlay. bismillaahi raxmaani raxiim inna lillaahi wa inna ilaahi raajicuun. waxaa meeshan ka dhacay galabta shil lama filaan ah, yacni maaragtay gaari nooha iyo waxaa isku dhacay mooto. waxaan leenahay inta dimataalo naxariiso inta dhaawacna allah caafiyo. waa u nimiday dhaawac isbitaalka la geeyey inta dhimatay isbitaalka ku dhimatay wadadan waxaan u baahanahay dadka darawalinta degmada Johar iyo guud ahaan gobolka Shabeellaha ku socda inay si deganaan ugu socdaan. waa kana dhib aan dhacay wadada marka hadii la sameeyay dhibno keenta maaha. guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda ee maamulka gobolka Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa sidoo kale ka hadlay tirada dhimashada iyo dhaawacyada ee ka dhashay shilkani gaari ee maanta ka dhacay duleedka koonfureed ee magaalada Johar. si lama filaan u dhacay, wuxuuna ka dhacay wadada isku xirta ee Johar iyo Balcad. alxamdulillah hadda dadka waxaan warhaynaa inay yihiin ilaa 3 qof dhaawacun, ilaa 4 ilaa 6 qof. waxaan leenahay inta dhimatay dhimashada hadda waxaan anaga isbitaalka kusoo aragnay laba haween iyo hal rag, saddexdaas ayaa dhimashada. dhaawacna waa 3 ilaa 4 kaasti. marka waxaan leeyahay dhimashadan waa shilku waxaa dhaliyay mooto bajaaj, waxaa isku dhacay gaarigii noohada ay sidii dadkaas dhintay. marka maalmaha waxaa jira baabuur socda
laba bil ka hor ayay ahayd markii sidaan oo kale oo shil gaari uga dhacay isla deegaanka Garaash oo shil kale ka dhacay galabta Ismaaciil Cabdulla Sabriye Universal TV Jowar. Asiyaad oo maasayahay wariyeen Ismaaciil Cabdulla Sabriye oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Jowhar. Haddii aad bidmana aad wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena kale ku daawo doontaan, hadba wixii qasaare ah oo kale uu dhaliya shirka ama uu keenay. Wafdu hoggaamiyaha ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Qayre ayaa u ambabaxay magaalada New York ee waddanka Mareykanka. Ra'iisul wasaaraha ayaa lagu waday inuu khudbad ka jeedin doono shirka Goot ee golaha qaramada midoobay. Warbixinta ku saabsan waxa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaha Zakariye Maxamuud Timacade. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qayre iyo wafdiga hoggaaminaya maanta u ambabaxay magaalada New York ee dalka Mareykanka. Wafdiga ra'iisul wasaaraha ayaa kala qayb gali doona shirka guud ee qaramada midoobay ee ka furmaya xarunta UN ka New York. Ra'iisul wasaaraha ayaa la filayaa in shirkaasi uu ku jeedin doono khudbad ku saabsan isbeddelka dalka tan iyo markii la doortay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Garoonka diyaaradaha Aden Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa warbaahinta waxaa kula hadlay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow, waxaana uu ka warbixiyey ujeeddada safarka ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Maanta waxaa ka dhoofay gegida diyaaradda Aden Cadde International Airport. Ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Qayre wafdiga hoggaaminaya ka tirsan kala wasiiro iyo xubno ka shaqeeya xafiiskiisa ayaa sii jeeda dhankaas ee New York soo uu qaybgalay shirka qaramada midoobay ka dhici doono bishan September. Marka wasaarahana wax xagga khudbada ku leeyahay, wuxuuna halkaas ka soo jeedin doonaa khudbad ku saabsan horumarka ay gaartay xukuumadda federaalka dowladda federaalka Soomaaliyeed, taasoo ah xagga siyaasadda amniga horumarka isxisaabtanka. Sidoo kale maanta waxaad arkaysaa inuu ra'iisul wasaaraha raacay diyaarad flight commercial ah ama Juba Airways oo Kenya u raacay, iyadoo taasna ay horseedaysay in dhaqaalihi la baaqaamiyo ama waxuu la seefgareeyo. Zikriye Maxamuud Timcade, Universal TV. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda dalka Soomaaliya ayaa guddi u saaray dhiibistii la dhiibay Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Guddiga la magacaabay ayaa sidoo kale dood ka yeelan doona go'aankii ay gaareen xubnaha golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cabdinaasir Ayaanle. Maanta ay ku yeesheen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliga waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cismaan Jiwaare, waxaana soo xaadirtay kulankaasi 441 mudane ajandiyaal dhowr ah oo uu ka mid ahaa arrinkii Cabdikariim Qalbi Dhagax. Go'aanka ay ka gaartay xukuumadda ayaa ka mid ah ajandiyaashii la horgeeyey, waxaana guddoonka baarlamaanka hore u sheegay in guddi loo saarayo arrinkaasi. 15 xubnood oo ka tirsan baarlamaanka ayaa guddi ahaan loo saaray, waxaana arrintaasi warbaahinta u sheegay xogyaha joogtada baarlamaanka Cabdikariim Cabdibuux. Markii aan dhageystay doodii 17-aad ee golaha shacabku yeeshay 13-kii Sebtembar 2017 kuna saabsanaa qaraarkii ka soo baxay golaha wasiirada 6-dii Sebtembar 2017, markaan tixgeliyey ra'yiga aqlabiyadda xildhibaanada golaha shacabka oo ku taliyey in loo saaro guddi gaar ah oo ka soo baarandegta arrimaha ku xusan qaraarka golaha wasiirada ee kor ku xusan, markii aan arkay qodobka 56-aad farqadiisa shanaad ee xeerarka golaha shacabka oo ku saabsan magacaabidda guddi gaar ah oo leh jiritaan muddo cayiman. Kadib markii aan la tashaday guddoomiye ku-xigeenka 1-aad iyo guddoomiye ku-xigeenka 2-aad ee golaha shacabka Soomaaliya, waxaan magacaabay guddi gaar ah oo ka kooban xubnaha halkan hoose ku qoran. 1. Xildhibaane Axmed Dindil Roble Casowe, Xildhibaane Axmed Mayow Cabdulle Kornayruush, Xildhibaan Burhaan Aadan Cumar, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaah, Xildhibaan Cabdiqaadir Sheekh Cali Ibraahim Baqdaadi, Xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Ganay, Xildhibaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, Xildhibaan Hani Maxamed Aadan, Xildhibaan Lufti Shariif Maxamed Cumar, Xildhibaan Maryan Xariif Qaasim, Xildhibaan Maxamed Axmed Maxamed Garweyne, Xildhibaan Maxamed Cumar Aymoy, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Cabdi Diyeeshe,
بروفيسور محمد محمد عبد محمد غاندي حلبان سعيد محمد محمود حي وزيادة يحلف وجود جواه أي إن وكسر بارن دو كان صوب ياريا وربحين تفسران الرماها خصوصا قرار كالليحلي سبتمبر 2017 وصوت عري قولها وسيرها سلوه القيا قولها شعبك محمد عبد الناصر يانلي يونيفرسال تي في مقدشو magalada muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan lagaga hadlayo mushaarka ciidanka dawladda Soomaaliya kulanka ayaa waxa goobjoog ka ah taliyaasha ciidamada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducale Bayley warbixinta ku saabsan waxa muqdisho nooga soo diray wariyaha Maxamed Cabdi Nasir Yaale kulankan oo maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho taliyaasha ciidanka qalabka sidii wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducale Bayle ayaa ahaa mid looga hadlay sidii dib u habeyn loogu sameyn lahaa mushaaradka ay qaataan ciidanka qalabka sida markii uu soo idlaaday kulankaasi waxyaabihii ay ka wada hadleen mas'uuliyiintaasi waxa warbaahinta la wadaagay Colonel Qasim Ahmed Rablo oo ka mid ah saraakiisha ciidanka booliska maanta waxa shir lagu qabtay xarunta ciidanka booliska Soomaaliyeed shirkaasuna wuxuu ku saabsanaa waxa isugu yimid ciidamada qalabka sida taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda maaliyadda oo uu hoggaaminayo wasiirka wasaaradda maaliyadda waxa kale shirkaas ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Bashir shirku wuxuu ku saabsanaa sidii dib u habayn loogu sameyn lahaa ama loo dardar gelin lahaa ciidamada qalabka sida dhamaantood oo isku duuban qarashaadkooda mushaaraadkooda qaabka ay u qaadanayaan ayaa shirkaasi ku saabsanaa looga wada hadlay waxaana marti gelinayay oo marti loo ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waana la isku afgartay wax fiican baa ka soo baxay intaas ka bacdina waxaa la isugu imaanka doonaa mar kale shirar kale oo kaasi hordhici buu ahaa shirar kale ayaa la isugu imaan doonaa haddii Ilaahay idmo oo loo wada ballamay shirku maanta intaasu ku saabsana Maxamed Cabdi Nasir Yaanle Universal TV magaalada Muqdisho magalada Burca ee xarunta gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageerayo xisbiga mucaaradka wadani ee Soomaaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo mas'uuliyiinta sare ee xisbigaas. Warbixinta ku saabsan waxay noo soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed. ay soo qabanqaabiyeen garabka haweenka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadan iyo gobolka Togdheer taasi oo ujeedkeedu waa sidii loo dirdirgelin lahaa hawlaha xisbiga guud ahaan iyo gaar ahaan gobolka Togdheer waxaana xafladani ay soo qabanqaabiyeen garabka dhalinyaradu ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadan ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciiro hoggaamiyaha xisbiga xildhibaane iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadan waxaana halka si daboolka ka qaaday ujeedada loo qabtay xafladani qaar ka mid ah garabkii haweenka soo qaban qaabiyay xafladani waxaan ugu talagalay xafladan caawa hadii loo oran jiray burca waa ay kaasiyo burca xisbiga kale ee waxba ka jira inaan caawa cadayna xisbiga kale inaan burca ka jirin inay burca wadan tahay inagu waxaan leenahay dad caawa reebtu garmay alla ilaa shakilaha wadaniga ay kusugan tahay waxa iyaguna geestooda hadalka iska daba maray mas'uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee wadani heer qaran ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi kuwaasi oo ku dheeraaday kaalinta ay dhalinyaradu kaga jirto xisbiga waxa weeyaan hantidii ummadda cidii noo ilaalisay inuu u baahan nahay sixir bararka cidii naga dejisay inuu u baahan nahay beesha caalamka ee aad arkaysaan maanta inay albaabadii naga soo xidhatay waxaynu doonaynaa inaynu doorano diblomaasiga weyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi baynu dooranaynaa wax badan baad ka caawateen cadaalad darro wax badan baa dhibaato badan idinka soo gaadhay maamuladii soo maray arrintan wadani maanta waxa weeyeen waxaanu ka dareennay kacdoon shacabi oo u heelan
إنه إسبدال دعوه إسبدال كنا وحا هرمود وحا للي يرضع هدي شرعيتون لورين تيري أدو ويتقي ساها تهريبين أدو ويتقي ساها تهريبين ما أنتنا هل قد في عوحة سميهي نكلي هذا قروتي أحمد قروتي أحمد قروتي أو ييري كل مية ووتيقي يواد كيس تكديدك وعن رميسنا كنا كرسونا هاي عبدي بواني كستعود ايو انجوش اي راعي طنطو حسبيه وطني عبدي لاي كرم برنامج حسبيه باللي يرادانو كراتر شرناي باللي يرادانو مردقناي باللي يرادا كالوه يمكوله وحن دونينا إن الدور جهو قاميد حسبيه كالوه يمكوله يلطان إياك حكومة حسبيه وطنيفة برواقع هذا محمد تي في عالمي جاي ينفرسل ما قال هذا برعو سفير كجمهورية جيبوتي وفنية ودنك صوماليا أي قلبك يدرك عيارها كبدا عكت قدون سيي وزير كوزارة دان اليرادي عيارها دالك صوماليا قد يجمع حامد ديري وزير دايا شيتين دولة جيبوتي أيوه اللي سي ودنك صوماليا ونبحنا نتاكو سابسان وحامد قال هذا مقدشين وقصو دري وريهن زكريا محمود سمعده wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kala wareegtay qalab isboorti oo kala duwan safiirka Djibouti u fadhiya Soomaaliya waxa qalabkaasi uu soo dhiibay wasaaradda madaxweynaha Djibouti oo soo wakiishay safiirka u jooga Soomaaliya munaasabad ka dhacday xarunta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee qalabkaasi kula wareegtay wasaaradda waxa ka qayb galay madax kala duwan oo ka tirsan dawladda Soomaaliya soo laabashada horumarka ciyaaraha dalka waxa qayb weyn ka qaatay madaxweynaha dawladda Djibouti waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay gudoomiyaha xiriirka kubada cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Saciid Carab Jamhuuriyadda Djibouti oo madaxweynaheena Ismaaciil uu hoggaaminayo waxay qayb weyn ka qaateen indhaha caalamka inay tusaan isboortiga Soomaaliyeed baad ogtihiin dalkeena inuu isagoon airport jirin nabadgelyo jirin cid imaankata jirin ayay indhaha caalamka tuseen isboortiga Soomaaliya inuu weli nool yahay safiirka Djibouti u fadhiya Soomaaliya Aadan Xasan Aadan ayaa ka warbixiyay waxyaabaha ay ka kooban yihiin qalabka ciyaaraha ee maanta ku wareejiyeen wasaaradda ciyaaraha waxaana uu sheegay in xulka Djibouti oo goor dhowla ciyaari doono ciyaar saaxiibtinimo xulka qaranka Soomaaliya taasoo lagu wado inay ka dhacdo magaalada Muqdisho waxa sharaf noo ah maanta inaan madaxweynaha anagoo ka wakiil ah aan wasaaradda sportiga iyo dhalinyarta aan u soo gudbino هديت اه انقلب كي عيارتها يعني كبدها درك إنسان وحا يككو بيهين نوع والبه او لو عيارو مارتان كبدها هديت هاي فوتبول فولي بول باسكت بول ايو كوي حتى بدا دحري دلو عياري انت بواليهين وحا ايككو بيهين و انتي kubad la ciyaar jiray oo dhan waan dignay oo waan ku wareejinay maaritaan wasiirada waxa kale oo iyadna la socota dariiskii ay gashanayeen dhalinyarta maaritaan ay sportka ciyaareysa wax gaaraya 22 team dariis ay ku ciyaaraan saddex team oo basketball iyo 18 ekib oo football ama kubad cagta ayaan maaritaan iyadna gudoonsiinay wasaaradda waxaanan uga mahadcelinaynaa dabcan madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti mudane Ismaaciil Cumar Geyle ugu dambeyn waxa soo gabagabeeyay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya Khadija Maxamed Diiriye waxaana u mahadcelisay dawladda Djibouti oo kaalin weyn ka qaadanaysa horumarka ciyaaraha dalka madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geyle tan iyo maalintii uu xilka madaxweynaha jamhuuriyadda Djibouti uu qabtay ummad Soomaaliyeed kama harin waxaan la siiyay hiil iyo hoo hagar la'aan ah dhiig iyo dhalashaana nolol ku dhiidhiyay manay loobi doono inta nolosha qof Soomaali ah ay ka hartay waxaan leeyahay marka madaxweynaha marwada koobaad hooyada iyo aabaha dalka Soomaaliya golaha wasiirada baarlamaanka dhammaantood waxaan leeyahay iyagoo isku wada duuban جزاكم الله خير زكريا محمود معدة يونيفرسال تي في مقدشو
مسؤولين وزارة دور فافين تسومالي لان ايا شيغي انتلاب شرعيا لغا قادي دونو عيدو واليبا ووحو قيس تدد كودا شاودن كي ثوبيا اي كنو لديغانا دا سومالي لان وربحنا نتاكو سافسان وحمقالا دا هرقيسي نوغا صدر وريهن مقتار اسماعيل علي وزارة دور فافين تسومالي لان عثمان عبدالله سحرديد عداني ومان تاورباين تاكولا هاللي مقالا دا هرقيسي ايا اقوبا غي برشاد الرئيس سومالي لان اناني واح واحيا لا قارسينين داد كارنكا سوچي دا دالك يتوبيا اكو سوغان قدها سومالي لان وحان كبرا روچين ايا دادوينها يوم دا جمهوري دا سومالي لان ميالك استا ايشوغا ان آن لغولاك عين دادك عرمضا اح اما يتوبيا كا اح ee jooga dalka Soomaaliya Soomaaliland wax dhibaato ah na aan loogeysin ama wax aar gudashay aan maxaan ku dhahdaa loogeysin dadka Itoobiyaanka ah ee jooga halkan waxay ka kooban yihiin dad magan galiyo halkan u jooga iyo dad xogsata ah oo ka shaqeysta halkan iyo qoysas iyo caruur masaakiina dadkan kuma lugla kuma laha iyagu wax dambi ah masuulna kama aha colaadaha iyo dilalka ka dhacay deegaanka Hawaday ee gobolka Oromiya wasiir cadaani ayaa sheegay in talaabo sharci ah laga qaadi doono cidii waxyeelo u geysata dadkaasi ajaanibta ah ee ku sugan gudaha Soomaaliland maxkamadna ay la tiisan doonaan waxaanu kala wada jamhuuriyadda Soomaaliland u sheegayna qof la qofki waxyeelaya qof ay jinbiye ama Oromaha noqdo ama Itoobiyaan baa noqdo in general ama cid kale baa noqdo oo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ku jooga inaan la tiigsanayno sharciiga dalkan iyo qarankan maxaan ku dhahdaa ay u yaala waanu maxkamadaha iyo nidaamka u marayo aan u gaarsiinayno booliska iyo ciidamada amaankana waxaan u sheegaynaa in cala cid wax yaleenaysa dadkan walaalaha nahay ee dalkan degan ay gacan bira ku qabtaan oo ay maxaan ku dhahdaa sharciiga mariya wasiirka warfaafinta ee Soomaaliland Cismaan Cabdullaahi Saxardiid Cadaani ayaa waxa uu ka hadlay war ay laanta afka Soomaaliga BBC-du baahisay kaas oo ku saabsanaa in rabshadaha ka socda dalka Itoobiya ay ka bilaabmeen markii laba ruux oo Oromo ah lagu dilay magaalada Hargeysa warkaasi oo markii dambe laanta afka Soomaaliga BBC-du u raaligelin ka bixisay iyadoo aanu dowlad ahaan aqbalnay oo ku qancanay ugana mahadnaqayno BBC-da raaligelinta ay ka bixiyeen warkii khaldanaa ee hore u baahiyeen ayaa haddana waxaan u aragnaa in warkaasi uu ahaa mid ay u bareeday BBC-du shaqaale kamid maadaama ay tahay idaacad guun ah oo aan suurtagal ka noqon karin in si fudud oo hubsiin la'aan ah uga baxo warkan oo ahaa mid xasaasi ah oo khaladkiisa yar ka dhalan karaan khasaarooyin naf iyo maalba sababa oo aad iyo aad u ballaaran in marka khaladaadku uu dhaco ee ay arkaan khaladaadkaas inuu dhaco inay isla markiiba khaladaadka ka saaraan wararkooda websaydyadooda isla markiiba ay ka saaraan waayo waxa dhacday xalato shalay galab iyagoo labadii bixiyey raaligelinta haddana ilaa xalay uu websaydkeedii uu warkaasi ku jiro مختار اسماعيل علي تلفزيون يونيفرسال ازيادو ما سنهي وريهن مختار اسماعيل علي او وربحينتا سينوغا سودرا مغالدا هرغيسا مغالدا مقدشا يا لوغو قبتاي حفلات علي مسار او لوغو علي مساريه نبدون معلن عمر حفلات علي مسار كا يا وها غوجو كا اها اودياشا دقنكا يا قيبها كلا غديسان بولشده وربحنا نتا كو سابسن وهاي نو سودري وريهن عبد العزيز ابراهيم اوكي نبدون معلن عمر محمود قولي ايا لو علي مساري انو نغضو نبدون كميد كميدة بيلاها دقا كونفورتا ابرتماها سوماليا علي مسار كا نبدون معلن عمر محمود قولي وحا كا قيب قلي او دياشا دقنكا بيلاها سوماليات قار كميدة وحقارتكا دقنكا ايا سودو ويي علي مسار كا نبدون كا وحانا ايوكو همبليين علي مسار كيسا هاند وعناي او دون هدنا نوغسو حادفتين او توتمادين واكو ماسنتهين بغول كبا بغول ila madare waxa waye waxaan wadnaa sida oo xiyaarta horba ay u sheegtay macallin Umar aan wadnaa oo ila madare duqo guudo Cabdiraxmaan Salaamaal ah markaas ku soo dhawaada duq hadii la kuudo yahay muddo ka maqnaay inay uga dhigaan markaati ay ogeysiyeen sidaas ay mid qana gogosh u dhacday
marka hadii aan la kuuro yahay ku soo dhawaada waad maasantiin waa soo dhaweynayna arintaas waana tiin bareynay cabdiraxaan loo duuba waa isla duubu yahay waxaa laga rabaa inuu cabdiraxaan kaliya ka shaqeeyo lama rabe inuu wax isla ka shaqeeya la rabaa isoo dhawaantiisa iyo wanaagiisa inuu dadka isoo dhaweyn doonaan rajeynaya haddii ilaah idin marka maadaama dadku u dhagan nagul yahay qaarkii afallahu cabaa salafa afallahu cabaa salafa wuxuu galabta ku wuxuu yahay waa iska tuuro ilaa tuuro ee galabta aan walaalan dhaqanno oo soomaaliya sumayn biraysanno oo aan ahal dhaqanno qof la arkana wuxuu galabta ku horreeyay ay hilmaanta waa aan dadkaynana wax u qaban karnaa aniguna wax ku qabsan karnaa waxa waaye marka waa ducaysantihiin igaarta aad erkay oo ay galabta hal igaar dhaqdeen nabadoon macalin cumar maxamuud golay oo gabagabadii malasha caleemasaarkiisa ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey in reerka nabadoonka u dooratay uu ku maamuli doono shareecada islaamka waa in kaga hambalyaynaynaa dhan walbaba anoo diinta xadiidka xaggiisaba marka hore u hormarsaday sian loo karaamaysan waxaan in kaga hambalyaynaynaa sharafta badan oo si walba noo karaamaysan karama allaahu ilaahay aydin karaamay waa mid loo wada dhashay waa mid aan isku leenahay waa mid aan isku aruurinayno waa mid nin walba ninka kale hiilkiisa uu ka fiirsanahayo waa mid noo khaas oo maanta inaan isku nimaano maalin walbana sidaa u wada shadaanahaya ka tashaana ay nagu xaqtahay tolkay wuxuu ii duubtay qoys keliya ma ahan waxaa la yidhahdaa marka hore jika ilaa wax la bartay baa jira waxaa la yidhaahdaa horta sidiisa kaaga marag inaad duqtay yaa kaaga marag yaa kaaga maraha beeshaydu i keento waxaa la yidhaha haddii kor toloona ka dhaqday war annagana maanta waxaan rabnaa inaa awalan usha noo qabato oo tolka sidiisaba kor haddaa ka dhaqda haddana usha tolka dhexgal kumama anfacaysa keligaa inaa kor u boode waa kor jere tifaa ka adag baa leyn nin keligiis cabdicasiis ibraahim maxamed oke t v universal magaalada muqdisho magaalada barco ee xarunta gobolka togdheer ayaa lagu qabtay xaflad lagu soo dhaweynayay xildhibaano ku biiray xisbiga mucaaradka wadani ee somalilan xaflada ayaa waxaa ka qayb galay musharaxa xisbigaas cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro iyo mas-uuliyiin kale warbixin arrintaa ku saabsan waxaa burcay nooga soo dirtay wariyaheenna barwaaqo aadan moxamed munaasibad ballaadhan oo si meeqaamkeedu sarreeyay loo soo agaasimay isla markaasina lagu soo dhaweynayay taageerayaal iyo xildhibaano kasoo digarogtay xisbiyada u cidiya kulmiye ayaa ka qabsoontay hotel kaafiya magaalada burco waxaana munaasibadani kasoo qayb galay musharaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan ciro saraakiisha ugu sarreysa xisbiga heer gobol iyo heer qaran haween cuqaaliyo taageerayaal tiro badan intii ay munaasibadani socotay waxaa hadallada iska daba baray qaar ka mida mas-uuliyiinta iyo taageerayaashii lagu soo dhaweynayay munaasibaddaasi waxa weeyaan codku waa naga geedka gohar iyadaa ee beesha awal mari usoo biriya xusuga wadani ee dalkan iyo dalkiba bogaadin kara oo hogaaminayo xildhibaan cabdirasaaq omar sanaae xogayihii hore ee gobolka togdheer cali bashiir cismaan abu yuusuf leeyahay awal mari maanta wuxuu tabiyey todobadii cajaayib ee adduunka ayuu tabiyey maanta hayaan kuu dhaqaaqay hayaan kuu dhaqaaqay waxaa inoo ballanaa fretogborow inaynu hayaanka ka wada qayb qaadanno meel qarannimada ilaalinteeda iyo dalka ilaalintiisa hogaamintiisa iyo horumarkiisa ka damqata mar walba kana horumarisaa khaaska iyo danaha reernimo ka horumarisaa waxaan leeyahay dugsi malaqab yaaladii waxay guulisa mooyaan soo eega kulmiye kulmiye soo eega ninkii halka ka hadlayay yidhi waxaan sidan soo eega kulmiyo balin wax ka jiraano waanu soo weynay wixii la sheegayay waxaa isna geestiisa soo afmeeray xafladani guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi mudane cabdiraxmaan cabdilaahi ciro waxaanu ballanqaad u sameeyey salaadiinta iyo cuqaasha dalkani somalilan isbeddelka somalilan u baahan tahay iyo taageeradooda xisbiga wadani aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya isagoo sicir bararku dhammaan shacbiga saameeyey ciidamada horaan uga hadalay waxaanu haddana maantana ka caddaynaynaa halka in dhammaan cuqaasha somalilan aanu boqolkiiba laba boqol mushaharada u kordhinayno haddii ilaahi karo
ugu dambeyntii ururka saha wadani ayaa halkaasi shahaado sharaf iyo ku gudoonsiiyay mas'uuliyiinta ugu sareysa xisbiga mucaaradka ee wadani iyo qaar ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer. Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada Burco. Masjidka Jaamaca ee ku yaalla degmada Shingaan ee gobolka Banaadir oo ka mid ahaa dhismayaashii ugu da'da weynaa dalka Soomaaliya ayaa lagu bilaabay dib u dhis ballaaran. Guddiga dhismaha masaajidka ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha masaajidka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Maxamed Cali Wahliye. Masjidka Jaamaca ee ku yaalla degmada Shingaan ayaa waxaa lagu sameynayaa dib u dhis, waxaana dadka muslimiinta meel kasta ay joogaan loogu baaqay inay ka qayb qaataan dhismaha cusub ee lagu sameynayo masjidka Jaamaca ee ku yaalla degmada Shingaan. Dhismaha masjidka Jaamaca ayaa waxaa ka hadlay culimada diinka iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dambar ay ka qayb qaadanaysa dhismaha masjidkaasi, iyagoona sheegay inuu dhisan yahay masjidkaasi in ka badan 800 oo sano. Ha ka qayb qaataan masaajidkan dhismihiisa iyo qurxintiisa sida adigaad u hesho ka bilow qabriga ilaa yowmil qiyaama, saad wanaag iyo kheyr aad u hesho ayaan idinkugu baaqaynaa. Yacni ahlu khayro hala kaco. Muslimiinta meel kasta ay joogaan gudaha iyo dibaddaba inay qayb libaaxa ka qaataan dhismaha Jaamacadda Shingaani. La-aantiin waxna ma samayn karno, waxna ma dhisi karno. Waxaan isku ognahay waa kheyr iyo wadajir. Waxaan rabnaa dadka Islaamka ah ee meelba joogaan inay nagu caawinaan masaajidkaas Jaamacadda Shingaani, masaajidka ugu horey ee tahay degmada Shingaani. Insha Allah wa tacaala muslimiinta waxaan ka sugeynaa akoomada dhan waa ku qoran yihiin Salaama Banga iyo Dahabshiil iyo Ivi Balaas ninki u fududa iyo dadkii markaaseeti gacanta waxay ku keeni karaan guddi loo sameeyey, guddigaaseeti kala tashaan wixii loo baahan yahay. Haddii la hadmo marka waa soo dhaweynaa Islaamka dhan in nagu caawinaan, waayo degmada Shingaani waxa waa masaajidka oo khudbada keliya lagu dukahay oona ugu horey insha Allah tacaala. Oo isla markaasna ah gudoomiyaha shirkadda Dambar General Supply and Service oo maanta u istaagtay in ay masjid Jaamaca Shingaani qayb libaaxna ay ka qaadato dhismo aad u qurux badanna insha Allah biidni illahi kariim haddii ilaahay yiraahdo oo saas aan ku rajaynaynaa inay soo saari doonto haddii ilaahay yiraahdo. Masjidyada adduunka ka tilmaaman oo kale inuu noqon doono oo ay shirkadda waxa juhdi ay leedahay ay isugu geysay. Waxaan kaloo idin sheegayaa inay u isticmaashay yacni injineero dibadaha ka yimid oo dad dibadaha wax ku soo bartay ah oo ilaa heer mataqaanaa macnaha heer aad u sareeya iyo xirfad aad u sareeyaba wata biidni illaahi tacaala inay ku sameyn doonaan masaajidkan. Cid walibana way u furan tahay inay mataqaanaa wixii musaahama iyo cidda ka sheergareynaysa inay sheergareyso, waa wax khayra. Maxamed Cali Wahliye, Universal TV, magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a ganacsatada Somaliland ayaa sheegay in isbeddel laga dareemay suuqyada sarifka kadib markii la joojiyey jaadkii ka tegi jiray waddanka Ethiopia. TV-ga Universal ayaa wareysiyey la yeeshay ganacsatada ka howlgasha suuqyada ku yaalla gudaha magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Mukhtar Ismaaciil Cali. Isku-beddelka lacagta doolarka iyo shilinka Somaliland waxay ahaayeen waayadii u dambeeyey mid uu sii kordhayo doolarku hoosna u dhacayo shilinka Somaliland. Tan iyo intii uu joogsaday qaadkii ka iman jiray dalka Ethiopia waxaa hoos dhac weyni ku yimid lacagta doolarka, iyadoo kor u kacna laga dareemayo shilinka Somaliland waxaana loo sababeynayaa hoos u dhaca ku yimid doolarka, lacagta adkayd ee tegi jirtay dalka Ethiopia oo iyadu taalla gudaha Somaliland. Axmed Xasan Awliyo waa guddoomiyaha sariflayaasha magaalada Hargeysa, waxaanu ka hadlayaa hoos u dhaca ku yimid doolarka iyo sababta keentay xilligan. Maasha Allah, intuu jaadka iyo waxan ay wada socdeen oo dhan kor u kac baa ku jiray boqolka doolar maalinba wax isku daray, laakiin ilaa 5 cisha imaka jaadku inaga joogsaday kor u kiciina wuu joojiyey, hoos u dhacna wuu bilaabay. Marka alxamdulillah jaadkii faraha badnaa lacagtii ka soo baxaysay ninka ganacsadaha laga doonayay lacag adag inuu bankii ku shubo ayaa waxaa iminka isku bedeshay in jaadkii wadaniga ha la iibsado baahidii doorarkii uu ganacsaduhu doonayay inay meesha ka baxdo. Marka jaadkii wadaniga ahaa ee lacagta badan ka soo baxaysay, shilinka badan ka soo baxaysay ee maqsinada tuulayd ayaa iminka meesha ka baxsado, intii soo baxdana ganacsatada dekedda barbara ayaa kala qaadanaysa.
marka sababaha uu isku istaagay ama hoos ugu dhacay waa baahidii lacagta adkayday la inooga baahnaa dibadda inooga bixi jirto joogsatay. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale ku dooday haddii dib loo soo celiyo suuqii qaadka ee dalka Itoobiya inuu hoos u dhac weyni ku iman doono shilinka Somaliland oo ah hadda mid kor u kac ku yimid. Inta jaadkaasi maqan yahay hoos buu soconayaa, laakiin jaadka haddii la soo daayo waxaa laga yaabaa inuu halkiisii dib ugu noqdo. Maaha isku beddelka lacagta doolarka iyo shilinka Somaliland waxa uu ku yimid hoos u dhacu, balse maciishada kala duwan ee lagu iibiyo gudaha Hargeysa ayaa iyagana waxaa ku yimid hoos u dhac, sida uu sheegayo Cabdillaahi oo Ciise oo ah ganacsade la hadlay telefishinka Universal. Maciishadii way la soconaysaa oo doolarkii waa jabay. Qofkii kaash ku iibsanayay sheegay isaga waa ka jabaya. Qofkii doolar ku iibsanayay markii hore xoolaha doolar baa lagu qiimeeyay, isagu doolarku waa halkiisii oo mana jaba mana qaali garoobo. Laakiin shilinku markuu jabo shaygii qofkii kaash ku iibsanayay wuu ka jabaya. Alxamdulilah meel fiican bay noo maraysaa maciishadii maanta. Mukhtar Ismaaciil Cali telefishinka Universal magaalada Hargeysa. Aad iyo aad uu mahadsan yahay wariyaheena Mukhtar Ismaaciil Cali oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa, iyadoo barnaamijka ganacsiga uu ka mid ah barnaamijyada ka baxa telefishinka Universal aad ku daawan doontaan hadba isbedelada suuqyada sarifka ee magaalada Hargeysa iyo saameynta ay ku yeesheen joojintii la joojiyey jaadkii tagi jiray deegaanada Somaliland. magaalada Berber ayaa lagu qabtay xaflad lagu taageeraya xisbiga mucaaradka wadani ee Somaliland. Xafladda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala gedisan ee bulshada iyo mas-uuliyiinta gobolka ee xisbiga wadani. Warbixinta ku saabsan waxaa Berber inooga soo diray wariyaheena Maxamed Ilkacse. mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani ee gobolka Saaxil ayaa maanta xaflad soo dhaweyn u sameeyay kuna qaabilay ururka dhalinyarada ee gobtoon ee xaafada Wadajir ee degmadeena Berbera. xafladda ayaa sida loo soo gaasbay si weyna looga soo shaqeeyay oo iskuna soo dibirday ayaa u reebanayd qaabilitaanka ururka gobtoon oo sheegay inay cudud iyo codba la garab taageen xisbiga mucaaradka ee wadani. intii xafladdaasi socotay hadallo kala duwan oo mas-uuliyiintii goobtaasi ka soo xaadirtay ay ka jeediyeen waxaa ka mid ah aabalyeenaynaa xisbiga wadani iyadoo aanu ka helay baahiyaadkii aanu ka weynay dhammaan waxaa lala weeyey gobollada ka jiray ama waddanka ka jiray xisbiyadii qaranka ama xisbilxaakimka ha ahaato ama ha ahaato xisbiga ucud ha ahaato. horta waxaanu aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dhammaantood marti sharafta noo qabatay xafladda ah ururka annagoo ku hadlaynaa afka ururka gobdoon kama soo birnay xisbiga wadani markaanu aragnay aayaha dalka iyo mustaqbalka inuu yahay xisbiga keliya hanan kara hoggaanka dalka. waxaan halkan marka hore ku soo dhaweynaynaa waa ururka gobdoon, waa urur dhalinyaraa oo ururada ugu firfircoon gobolka Saaxila, gaar ahaana magaalada degmada Berbera. waxaan leeyahay ururka soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada waatiin aqoontii iyo halboorkii gobolka. xisbiga baahi badan buu idiin qabaa, xisbiguna waa xisbigiini musaawida. waxaan leeyahay soo dhawaada waxaa heli doontaa waxa laaliya waxaa xaq u leedihiin oo xisbigaa xaq ugu leedihiin. ururka gobdoon waxaana leenahay ku soo dhawaada xisbiga wadani ururadiidii ka horreeyey wixii ay lahaayeen ee xuquuqa iyo xila ayuu baa idinkuna maanta qayb ka tihiin. waxaan leeyahay ururka dhalinyarada gobdoon oday kamuu soo shaqayn, caaqilo kamuu soo shaqayn, siyaasina kamuu soo shaqayn, idinkaa iskinu doortay sababaha inaa wadani ku biirtaan oo codkiina siisaan. mid askarinimo ku hanjabaya iyo mid CV-giisu mujaahid khaliya yahay, annaga mujaahidnima laguma fila, mujaahid khaliya miyay nagu filatay? eslm waa tii dhashay Somaliland, eslm Somaliland bay dhashay, miyay eslmnima khaliyii nagu filantay? Somaliland ninkay ku filaan weyda eslm oo khaliyina kuma fila. ururkan gobdoon ee ku soo biiray xisbiga wadani ka soo diga rogtay ee ka yimi xisbiga kulmiye iyo xukuumaddiisa markuu arkay inaanay meel u wadayn, gartayna inay u wadani u wado guul iyo dariiq wanaagsan iyo meel hagaagsan iyo wada noolaasho,
iyo meel cagaaran oo u wada wadani garashada aad garateen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa soo sheega annaga rayigiina diyaar baanu idin ka dhagaysano rag iyo dumarnaba waxaan leedahay oranihii wuu bilaabmayaa si dhaqsa ee diyaar garowa waa maxamed xasan aadan maxamed alkacase universal tv waddanka faransiiska qaasatan magaalada paris ayaa lagu gaaray shir ay go'aankeedu lahaayeen wadamo kala gedisan oo caalamka islamarkaana uu ku saabsanaa cimilada dunida madaxweynaha cusub ee waddanka maraykanka markii la doortay donald trump ayaa uu sheegay in shirka dib lagaga laabanayo go'aankii qaasatan dowladda maraykanku ay gaartay markuu madaxweynaha uu ka ahaa madaxweyne barack obama isbedelada dhacay iyo waxa la filan karo warbixin guud waxaa inoo soo koobaya wariyahayna maxamed axmed xaaje cagmadhige ameerikaanka ayaa u muuqda in uu wax ka bedelayo mowqifkiisii ku aadanaa heshiiskii dhinaca cimilada ee 2015 lagu gaaray magaalada paris bishii juun ee lasoo dhaafay ayay ahayd markii madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump uu ka dhawaajiyey in ameerikaanku gebi ahaanba uu ka baxayo heshiiskaasi dhinaca cimilada ee paris isagoo u arka haba yaraatee wax dani inaanay ugu jirin ameerikaanka laakiin ay tahay waqti lumis iyo dhaqaalo badan oo macno darro ku baxaya madaxweynaha waddanka maraykanka donald trump xilligaasi waxa uu qiil uga dhigay sababta heshiiska paris ee cimilada uga baxayo in ay faa'iido ugu jirto waddamo aan maraykanka ku jirin sida waddamada china iyo waddanka lagu magacaabo india arrinkan isaga ayaa waxa uu ka dambeeyey markii aqalka cad ee maraykanka ay ka soo baxeen warar sheegaya in la debcinayo mowqifkii heshiiska uu ka qabay waddanka maraykanku ee dhinaca cimilada ee 2015 lagu gaaray magaalada paris xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka maraykanka rex tillerson ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay suurtagal tahay in dib loo furo wadahadal ku saabsan dhinaca cimilada marka laga hadlayo ameerikaanka ku jiritaanka uu ku jirayo iyo in loo baahan yahay in qodobo dhexdhexaada oo cadaalad ku dhisan la gaaro haddii kale aanay suurtagal noqonayn in ameerikaanku mowqifkiisa uu beddelo tallaabadan iyada ayaa u muuqata mid madaxweyne donald trump go'aankiisii hore ee bishii juun ee sannadkan wax ka beddelaysa maxaa yeelay xilligaas waxa uu ku goodiyey inuu gebi ahaanba isaga baxayo iyadoo malaayiin doolar ay uga baxdo macno darri arrinka noocaasiya waxaana uu beriga qiil uga dhigay donald trump in waddanka maraykanka culays ay ku tahay inuu heshiiska ka qayb ahaado iyadoo dhinaca kale ay dhoosha ka qoslayaan waddamo kale sida waddanka china iyo waddanka hindiya tallaabadan iyada haddii ay rumowdo waxay noqon kartaa mid wax ka bedesha mowqifkii hore ee gebi ahaanba ameerikaanku uga baxayey heshiiskii dhinaca cimilada ee paris ee 2015 magaalada washington ee waddanka maraykanka warka ka soo baxaya waxaa kale uu sheegayaa in wasiirada dhinaca deegaanka ay ku kulmeen aaggaasi iyo weliba midowda yurub shaqhsiga ugu qaabilsan arrimaha cimilada iyadoo ujeedku uu ahaa in arrinka cagta loo dhigo oo mowqifka maraykanka wax laga bedelo ameerikaanku waxa uu sheegayaa inuu diyaar u yahay inuu dib ugu laabto wadahadalka dhinaca cimilada ee heshiiskaas iyadoo la doonayo cadaalad inay meesha timaado ee qodobada lagu heshiinayana in wax laga bedelo si markaasi ay dani ugu jirto ameerikaanka oo uu dhinaciisa dhoosha uga qoslo sida waddamada kaleba ay markii hore heshiiska ay ugu faraxsanaayeen arrinkan isaga ahi waxa uu ahaa mid walaac abuuray markii dhowr bilood ka hor ay isu yimaadeen hogaamiyaasha caalamka iyadoo laga hadlaya arrinka ku saabsan meelmarinta heshiiska cimilada ee magaalada paris ee 2015 aad si aad u mahadsan yahay wariyahayna maxamed axmed xaaji cagmadhiga inoo soo koobiya warbixintaas kumanaan kun oo ka tirsan muslimiinta rohingya ee ku nool xeryaha qaxootiga ee waddanka bangaladesh ayaa sheegay inaysan haysan dhammaan adeegyada aasaasiga ee nolosha hay-adaha qaramada midoobe ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen mar kale in gargaar deg dega lala gaaro qaxootiga muslimiinta ee rohingyaha ee usoo qaxay xeryaha qaxootiga ku yaala gudaha waddanka bangaladesh si guud marka loo fiiriyay hay-adaha qaramada midoobe waxay sidoo kale ay sheegeen inay adag tahay in la taageero ama la caawimo ama taageero dhaqaale iyo mid nololeedba loo fidiyo dadka muslimiinta ay kasoo qaxay gudaha waddanka myanmar in badan oo ka midana shaqaalaha caafimaadku ay sheegeen inaysan haysan daawooyin ku filan dadka soo qaxay ee muslimiinta rohingyaha ee kasoo qaxay waddanka myanmar ayaa kasoo qaxay kadib markii dhibaatooyin fara badan ay u geysteen in badan oo ka tirsan bulshada ku nool waddankaas khaasatan qolooyinka xagjirka ee aaminsan diinta budhiistaha oo iyagu si guud u aaminsan in dadka muslimiinta la cirib tiro gebi ahaana laga saaro gudaha waddanka myanmar
sidoo kale eedeema kulul ayaa waxay ka dhan yihiin masuuliyiinta sare ee dawladda waddanka Myanmar ay ka mid yihiin sidoo kale ciidamada military iyo kuwa police-ka oo qarkood la arkay iyagoo dib u geysanaya muslimiinta Rohingya ee ka soo qaxay gudaha waddanka Myanmar Masuuliyiinta hadashay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bangladesh ayaa iyaguna waxay sheegeen inay xannibaad ku soo rogayaan qaxootiga ka soo qaxay waddanka Myanmar si aysan ugu fidin ama aysan u tagin gobolada kale ee gudaha waddanka Bangladesh waxaana masuuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bangladesh ay sheegeen in ay waqti gelin doonaan ama qorshahoodu yahay inay xoriyo u dhisaan dadka qaxootiga oo ay u dhisaan deegaanada imika ay ku sugan yihiin ee xuduudda waddanka Bangladesh iyo waliba waddanka Myanmar si guud marka loo fiiriyo tirada imika u qaxday waddanka Bangladesh oo gaaraysa ilaa 412,000 oo qof inta la tiriyay ama la hayaa laga yaabaa inay ka badnaan karto ayaa waxa kala bar ama in kamida ay sheegeen inay ku nool yihiin nolol adag qarkoodna aysan haysan goob ay ku hoydaan ama ay seexdaan cunto ay cunaan ayna sidoo kale jirto biyo la'aan iyo dawo la'aan shaqalaha caafimaadka sidoo kale waxay sheegeen maalmaha fudud ugu soo haya hadii aan la taageerin ama aan loo keenin dawooyinka in ay adkaanayso in dawooyin caafimaad loo fidiyo dadka soo qaxay in badan oo kamidana dhaawacyo ay ka soo gaareen socod dheer oo ay ka soo safreen deegaanadii ay deganaayeen ay ka soo qaxeen ay ku yaala gudaha waddanka Myanmar tirada waddanka Bangladesh oo marti galiyo tirada ugu badan ayaa masuul u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda toddobaadkan waxa uu sheegay in dawladda Bangladesh aysan awoodin kaliyad in ay caawiso dadkaas aysan haysan dhaqaalaha ay ku caawin karto masuuliyiinta sare ee dawladda waddanka Bangladesh ayaa balse waxay sheegeen in ay ka go'an tahay in ay u dhisaan xarig qaxooti ama xarig qaxooti oo lagu soo dhaweeyo dadkaas wadamada ilaa imika hormuudka ka ah caawinta ayaa waxa ka mid ah waddanka Turkiga oo u diray adeegyo kale gudisan oo saameyn ku leh noloshooda ayna ka mahadceliyeen qaar ka mid ah dadka soo qaxay ee muslimiinta ay ka soo qaxay waddanka Myanmar warbaahinta gudaha waddanka Bangladesh oo qarkood wareystay dadka soo qaxay ayaa waxa ay sheegeen miyana oo iyadu ka mid ah dadka soo qaxay in ninkeedii lagu dilay gudaha waddanka Myanmar da'deeduna ay tahay 40 sano jir sidoo kale laba caruur ay dhashana la dilay ay isla soo fakatay hal caruur oo ay imika wadatay markii ay soo gashay mid ka mid ah xariyaha qaxootiga ku yaala gudaha waddanka Bangladesh iyadoo oynaysa ayay warbaahinta caalamka qaasatan warbaahinta gudaha waddanka Bangladesh waxay u sheegtay inay sidoo kale ay la yihiin waalidkeed oo ka mid ah dadkii ka soo qaxay deegaanadii la gubay ee ku yaalay gudaha waddanka Myanmar masuuliyiinta sare ee dawladda waddanka Myanmar ayaa aalaab iyagu iska fogaaya eedeymaha ka dhanka inkastoo wadamada caalamku aad u moodid in imika ay ka mid tahay waxyaabaha sida weyn looga hadli doono ama la filayo in lagaga hadlo shirka guud ee golaha qaramada midoobay ee lagu wado inuu ka furmo magaalada New York ee waddanka Mareykanka isla markaana inay ka mid tahay noqon karaan waxyaabaha sida weyn lagaga hadlo dadka muslimiinta ee Rohingya ee lagu laayay ama si lagu baabiinayo gudaha waddanka Myanmar iyo waliba xaaladda waddanka Kuuriyada Waqooyi. Dhanka kale, marka la fiiriyo qaar ka mid ah masuuliyiinta u hadlay wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bangladesh ayaa waxay sheegeen in ay iminka u dirayaan gawaari soo qaada qaarka ama dadka ku soo socda gudaha waddanka Bangladesh in badan oo ka mid ah ay soo lugeynayaan maalmo ayna wasaaradda arrimaha gudaha ee waddanka Bangladesh masuuliyiinta u hadlay ay sheegeen in ay gaadiid u diri doonaan dadka soo socda iyadoo maalin walba ay imaanayaan dad hor leh oo ka soo qaxay gudaha waddanka Myanmar way hadda wadayaan hadii aad beedmo hadba xaaladda waddanka si guud baan u fiirina muslimiinta Rohingya ee ku nool gudaha waddanka Bangladesh xariyaha qaxootiga iyo kuwa wali ku go'doonsan gudaha waddanka Myanmar hadii aad beedmo waxaad ku daawadoontaan wararkeena dambe iyo barnaamijyadeena dambe hadii aad beedmo balse hadda wadayaan intaas waxaan ogeeday war waxaan naga soo gaaray dalka gudihiisa iyo dabadeysa wani akhriyay aniga Maxamed Saciid Saxaaf intaan ku kulmayna warkan warkiisa xig waa baahda wararka telefishinka caalamiga Universal Studio ee magaalada London oo isku duuban oo kaga tagay meel baad caalamka joogtiin sidaas iyo nabadgelyo